waxaan nahay ciidankii saldhigga boocame ee puntland ka howlgeli jiray degmada boocame. Waxaan uga soo baxnay sabab awgeed la shaqayntii aanu la shaqayn jirnay deegaanka oo xuquuqdii ciidanku lahaa iyo mid shaqo ahaanaad baanu ku weynay. Kabacdi waxaanu garowsanay inaanu ku biirno dowladda Soomaaliland kana mid noqonno. Anigoo ah maayirka degmada Boocame, waxaanu halkan ka soo dhoweynay aanu wadnay ciidankii degmada Boocame ee ka soo xarooday ciidanka Puntland. Iminkana ka howlgeli doona haddii ilaahaydmo ciidanka Soomaaliland ee booliska. Ciidankaas waa ciidanka awoodda degmada Boocame. Waa loo galay, ma aysan qaadan go'aankooda rasmiga ah ee macnaha leh bay ku socdeen. Waxaan filayaa dowladduna ay tixgelintooda u samayn doonto. Kolley, maanta Soomaaliland guul bay u tahay. Waa degmadii ugu bariyeysay, ugu dambeysay, barina ugu xigtay. Ciidankeedii baa meesha maraya iyo madaxdiisii. Aad baan usoo dhoweyneynaa. Dalkoodii bay yimaadeen, dadkoodii way u yimaadeen. Saa darteed waa kusoo dhoweynaa laascaanood oo magaalo madaxdii gobolka ah. Anagoo madaxdii gobolka isu dhan oon qofaanayn baanu kusoo dhoweyneynaa. Qalbi furan baan kusoo dhoweyneynaa. Maanta laga bilaabana waxaan rajaynayaa xuquuqda ciidankaasu leeyihiin inay iyana yeeshaan oo ay ciidanka ka mid noqdaan. Ciidankaasi xuquuqdii ay yeeshaan, wixii ciidankaasi qaban ay la qabaan saacaddaa laga bilaabo. Waayo waa la tiriyey, tiradoodii waa noo dhammaatay, iyana kuwaa toban halkaa jooga ayaguna waxay diyaar u yihiin dalkoodii iyo dadkooda inay u shaqeeyaan. Qofuna dantiisa, qofu maalinba dantiisa garanaya oo dan laguma dhammaadee. Qof kastaa maalin uunba dantiisa garanaya dalkiisa. Hadday naga maqnaayeen oo inagu soo biireen, waan soo dhoweynaa. Qalbi furan baan kusoo dhoweynaa. Waxa ciidanka Soomaaliland yahayna way yihiin. Waxa ciidanka Soomaaliland qabana way qabayaan, waana la qarameeyo. Ciidanka qaar iyo ka mid yihiin qaaraan biliiska ayay ka tirsan yihiin. Halkan maanta aanu joogno waa qaybta booliska. Ciidanka baaxaddan leh ee ka soo wareegay maamulka Puntland ahaana saldhigii booliska Puntland ee Boocame, maantana dalkoodii iyo dadkoodii iyo magaaladoodii ku soo biiray. Waxaan leenahay marka koowaad waad ii hambalyeynaynaa, marka labaad soo dhowaada. Dalku waa dalkiinnii, magaalada waa magaaladiinnii. Waxu soo maamuleen annaguna gobol ahaan iyo dowlad ahaan si rasmiyan ciidanka ula wareegnay. Maanta wixii ka dambeeya ciidankaas waxay noqon doonaan ciidan ka mid ah ciidamada qaranka Soomaaliland, gaar ahaan ciidanka Puntland ayay noqon doonaan. Xambaa jirtay ahayd ciidamada waa la soo qaaday laakiin lama celiyo. Waxaan idin ballan qaadaynaa reer Boocamo in saldhigga Boocame ciidankaas ay runtii rugtooda noqon doonto marka howlahooda iyo sharciyadooda nidaamkooda u dhammaado, oo ciidankaas ay si toosa Boocame uga howlgeli doonaan.